waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan usoo wada garab istaagay ee si wada jir ah iskaashi ah uga soo shaqeeyey ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdanaa oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta, inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaan meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabadiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarka xafiiltanka ay yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka, qaaradan joognaa berrina inaan caalamka gaano. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta, adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayn, waa noola qaar ayaga ka mid a ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mid a koobka adduunka ayaga u tartamaya geeyey in la arki doono, in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Lianna hadda ha juhdiga ay bixiyeen oo aan huba in wax badan ay u baahnaayeen oo kaabil ahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shaqsiya iyo dadaal shaqsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey berri ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabar yeeraysato soo tabaraysato adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato inay meeshaas imeel ka sarraysa ee caalami ah ay geyn karaan, boqolkiiba boqol aan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midan ilaahay idankiis waan arki doonaa haddii alla yaraa oo aan dheerayn weliba. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkaanay muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan, ogow waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waay. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato hal hayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn, qaran ma jiro dad haddaadan lahayn, qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas, caqiide ay leeyihiin haddaana jirin ee xoolo duurka iska yaacayo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayno. Qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay Soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay, aan aaminsannahay oo aan ka simannahay oo ilaahay weliba nagu galladaysto oo nagu nicmaysta dhammaanteen inaan muslimiin nahay. Raxmadda ilaahay uu nasiiya bal eega dalka aan degannahay, meesha uu ku yaalla wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega, nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega. Sow inaan ilaahay ku shukrino oon ku xamdina ma aha,
waxa intaas oo dhan cadowga ku ah ee diintii cadowga ku ah ee dadkii cadowga ku ah ee dalkii cadowga ku ahne soo inaan meel iska saarno maaha yaa u wakiishay diintii inay wakiil ka yihiin wakiishay al-shabaab yaa u wakiishay koox yar oo khawaarij ah in ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan dadka ay bahdilaan ay dulleeyaan si sharci daraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan aayaadkii ilaahay uu soo dejiyo munasalka ahaay fasiraadoodii iyo meeshii ay lahaayeen inay inta ka leexiyaan ay cudur baas oo yaroo ayaga maskaxdooda ku jiro ay ku leexiyaan wakiil noogama aha ummadda wakiil ugama aha dalkan iyo dadkiisa wakiil ugama aha ilaahayna wakiil ugama aha inaan iska diidnaan xaq u leenahay ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin soomaaliyeed inta aniga ila da'da ahayd waxaan maraynaa maalintii dowladda ugu dambeysay 32 sano